سوماليا حساسيت بيبقى كقبتها حكم قوري لغو دونو لغو انقلابه عادي يعني وما سنت الشعب الصومالي محاول يقنت ما انت هذا الشعب الصومالي دين عشر كبرتان بيقول لي وانت هاي واي كفا يديستان من نمدو دا يمدح بناني دو دنا الى عشر والله ما انتو كلي تركيا عاد با لغو حسا انا قوحان شرفي امانتين انا نو ودن كي جوغا ورايسكم بحنايو maanta waxa lagu casumay safaaradda Turkiga si aan uga qayb galo madashan iyaduna waa sharaf labaad ayaantan oo kale kale waa maalintii inqilaabku fashilmay waa maalin dad badan ku dhinteen 252 qof ku shahiideen 2700 qofna ku dhaawacmeen hanti badan lagu burburiyey madax banaanida dalka Turkigu khatar gashay maanta oo kale waxaa loo ixtiraafay dalka Turkiga maalin holiday ah oo national day ah waa fasax dalku maanta kale waxa loo bixiyay maalinta dimuqraadiyadda iyo midnimada sababtoo maalinta dimuqraadiyadda waa difaacay dad dowladdii dimuqraadiga ahayd la soo doortay wadankuna waa midoobay mucaarad iyo muxaafid ba maalinta oo midoobay marka waa maalin weyn inta dalka Turkiga dowladda Soomaaliyana taageero fiican aad fiican oo lagaba oran karo dowladaha ugu horeeya haday inta ugu horeeya ba ahayn ayay biriga mowqif ka qaadatay dowladdu ugu horeysay ee dhalacaysay dowladdu ugu horeysay ee nimanka inqilaabkiistay dalka saartay iskuulada kala wareegtay iyadoo dowlado badan oo afrikaan ah aysan iskuulada ilaa hadda ayan dhalacayna aysan iskuulada waliba dowlado badan oo afrikaan oo laga yaabo inay muslim yihiin aysan go'aanka ka qaadan dowladda Soomaaliya dulmiga waa ka hortagtay magac fiican bayna ku heshay waajib bayna haysatay in lagu hortago aad iyo aad baa mahadsantiin maxaa keenay in dowladda Soomaaliya sidaas oo dhan ay u taageerto afgembigaasi in ay ka hor imaado amaba la dagaalanto dadkii ka dambeeyay oo muqdisho ku sugan Soomaaliya khibrad bay u leedahay dowlad la'aanta inqilaabka dhibaatadiisa dowladda oo xukunka la isku qabsado xoog lagu doono dhibaatada ka dhacday waa waxaan ilaa iyo maanta la dhacdhacano marka dowlad Soomaaliya xasaasiyad bay ka qabtaa حكم قوري لغو دونو لغو انقلابه آدي يعني وما سنت الشعب الصومالي محاول يقنت ما لنت هذا الشعب الصومالي دين عشر كبرتان بيقول لي وانت هاي وأي كفا يديستان من نمدو دا يوم رح بناني دو دا إلى عشرة